بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن وناكسن دا وديال هلكن وجنال كنحور كوراك كلنا يوتيوب كوحات كسر واتان برامشورات كنا قضبا دا اقوى وين دا وديال كسو قادان دوننا برامشورات كنا وحاكم من نقونية فرماجو مدحوين السي اهان كرا إلا يمد الحسنة هادبا محايتا سببت وكرسي قوصي فرين يفرماجو هلكن ايا دا وديال دي كوكسو قذبي دوننا حق حساسي اولاقه لي dadka ku dhadhow madaxweena farmaajo faad yasiin haaji daahir ayaa go'aaminaya arinkan raisul wasaare maxamed xuseen roobana waxa uu doonayaa in doorashada golaha shacabku uu soo gabagabeeyo ka hor dhamaadka sanadkan hadaba daawadiyal halkan ayaan idin kugu soo gudbi doonaa sida liisku waafajin karo damaca farmaaji iyo roble sidoo kale daawadiyal waxaan barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa dadaalo lagu raadinayo xalka xasarada galmudug oo fashilmay أهل السنة والجماعة وحيكو قعان سيرتي دلب وهر ديقى مدحنا دولد قبلاتك قلمدوك أحمد عبدي كاري قور هذا بحال كان إيا داود يالي دي كوغوس وقود بيدونا وحا أي قرشاني سا أهل السنة سيدي أيو قبصان لهد مقالة دردو سمرابي عاسمة دولد قبلاتك قلمدوك كدب قبصة شدي إيا كسارد دي مقالة دا قريعال قبل كقل قدود هل كان إيانا داود يالي دي كوغوس وقود بيدونا دقالو علوس أو ساعدها سؤادن كقرحي كرا deegaanada dowlad goboleedka galmudug sidoo kale daawad iyo waxaan barnaamijkeena ku soo qaadan doona haweenka Soomaaliyeed oo dagaal ugu jira kuraas badan hadaba kuraas badan ayay doonayaan inay helaan sidoo kale waxa ay ilaashanayaan qoondadooda oo ah 300% halkan ayaan daawad iyo idin kugu sharixi doona faaqidada arintaasii ku aadan sidoo kale daawad iyo waxaan barnaamijkeena ku soo qaadan doona ajaanib ka faa'iideysatay fursadihii ay dhalintu ka faaneen hadaba sidee ayay uga faa'iideysatay fursadaha ay ka faa'iideysteen waa kuwe halkan ayaa daawad yaal idin kugu jeexjeexi doona qodobadaas ayaa daawad yaaladaha idin kaga rogi doona faahfaahintooda ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin waxaan daawaday ka dalbanayaan ka codsanayaan muuqaalkan laag saarto la wadaagta saxaabtaada adigoo subscribe ino saar iyo channelka oo furan ee gambalalka sidirbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada ay nagula wadaag markaana daawada waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaas iga sii faahfaahsan aniga oo ku bilaabaya madaxweyne farmaajo ayaa madaxweyne sii ahaan kara ilaa iyo muddo 6 sano ah doorashada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn shalay la soo gabagabeeyay kadib bilaa ay soo jiitamaysay ayada oo 2 sanadood ee ugu dambeeya lagu doortay dowlad goboleedka galmudug gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb doorashada ayaa soo bilaabatay 29kii July ee sanadkan 2022 waxayna socotay 108 maalmood oo ah in ka badan 3 bil iyo bar ayada oo waxa la dooranayay ahayd kaliya 54 senator dad badan oo ka mid ah kuwa falanqeeya siyaasadda dalka ayaa rumaysan in casharka ugu weyn ee doorashada aqalka sare laga bartay ay tahay in ay tusmaysay in doorashada golaha shacabka ay qaadan doonto muddo intaasi aad iyo aad uga badan doorashada aqalka sare kuma lug lahayn qabaailka ma jirin ergooyin la soo xulayo waxay u baahneyd oo kaliya in madaxweyne goboleedka uu shaaciyo liiska musharaxiinta kadibna baarlamaan goboleedka uu doorashada qabto si aad u ogaato sida ay u fududahay ama waqtiga gaaban ee lagu dhameyn karay waxaad eegtaa kaliya muddada u dhaxaysay marka ay madaxweyne goboleedyada shaaciyaan liiska musharaxiinta iyo marka la qabtay doorashada taasi oo inta badan ahayd 2 ilaa 4 bilood hase yeeshee la yaab ka dhacay ayaa ahaa in madaxweyne goboleedyada ay iska heesanayeen bilo iyada oo aysan jirin wax sabab ah oo muuqda marka laga reebo Saciid Dani oo doorashada sida ugu dhaqsaha badan u soo gabagabeeyay dadka siyaasadda Soomaaliya falaqay isla markaasina u dhunduleela ayaa rumaysan in doorashada golaha shacabka ay qaadan karto sanad ilaa iyo sanad iyo bar marka la eego xawaaraha ay ku socotay doorashada aqalka sare taasi waxay ka dhigan tahay in madaxweyne farmaajo oo hadda ku jira bishii 9aad ee xukunka tan iyo markii waqtigiisii uu dhamaaday uu kursiga ku sii fadhin karo sanad ilaa iyo sanad iyo bar kale oo dheeri ah taasi oo ka dhigan in uu madaxweyne sii ahaan karo 6 sano iyo in ka badan haddiiba aan dib loo soo doran oo uusan gaarin 10 sano dib u dhacan wax eed ah oo muuqata kuma lahan madaxweyne farmaajo waxaana yaab leh in kadib muddo lagu eedeenayay in uu diidan yahay in uu doorasho qabto
ay hadda kuwii isaga eedeenayay socodsiin laayihiin geediga doorashada. Ra-iisul wasaare Roble oo carcartii doorashada gaabiyey iyo madax goboleedyo aan la ogeyn waxa ay doonayaan ayay ka socon laadahay doorashada dalka. maalin kasta uu kursiga ku fadhiyo madaxweyne farmaajo oo ah wixii ka dambeeyey heshiiskii 27-kii May ee ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada wax eed ah kuma lahan. geeska kalena daawad yaal adeen egno dadaalo lagu raadinayo xalka xasaradda galmudug ayaa fashilmay. dadaalo lagu doonayo in lagu gogol xaaro wadahadalo dhex mara dowlad goboleedka galmudug iyo hoggaanka koox diimeedka hubeysan ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa fashilmay kadib markii labada dhinac mid ka mid ah ka biyo diiday qodobo ay hor dhigeen xubnaha garwadeenka ka wadahadalada. taliyaha guutada lixaad ee qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Aadan Abshir Nuure laba alif leh iyo ganacsato deegaanka oo ku dhawaad 2 toddobaad ku sugnaa deegaanka Bohol ee kooxda fadhiga u ah ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug. xoogaha aan ka helnay ee xubnaha dhexdhexaadinta waday ayaa muujinaya rajo la'aan xooggan kadib markii hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ay miiska soo saareen qodobo ay ku jiraan in Sheekh Maxamed Shaakir loo aqoonsado madaxa xukuumadda galmudug ra-iisul wasaare. dhowaan waraysi uu bixiyey guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Faarax wuxuu sheegay inay doonayaan awood qaybsi la mid ah midkii la sameeyey xilligii madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf. ciidamada taabacsan Shaakir iyo Maxamuud ayaa bilowgii bishii Oktoobar la wareegay gacan ku haynta magaalada Gurcaal ee gobolka Galgaduud koore inta aysan dib uga bixin dhammaadkii bishaasi kadib dagaal qaraar oo 4 maalin ka holcaya magaalada. hub xooggan oo ka imaanaya dhanka maamulka Puntland ayaa ku qulqulaya deegaanka Bohol waxaana la rumaysan yahay in kooxdu mar kale weerar ku qaadi doonaan magaalada Gurcaal ee gobolka Galgaduud. dhanka kalena daawad yaal aan eegno haweenka Soomaaliyeed ayaa dagaal ugu jira kuraas badan. kulan looga hadlayo qoondada haweenka ee 300-ka iyo sidii loo xaqiijin lahaa ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo xubno ka tirsan haweenka u ololeeya saamiga siyaasadeed ee dumarku ku leeyihiin golayaasha baarlamaanka ayaa intii uu soconayay looga dooday caqabadaha ku horgudban in haweenku ay gaaraan yoolka ay hiigsanayaan. dadkii kulanka ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Farxiye Jaamac oo qayb ka ah musharaxiinta u tartamaya kuraasta golaha shacabka, waxaana ay saluugtay rajadeeda ku aadan in qaab daahfurnaan ah ay u dhacdo doorashada aqalka hoose. guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa xustay in doorashadan ay haweenka kaalin wax ku ool ah ka soo hoyin doonaan isla markaana ay u dhowdahay in ay helaan saamigooda siyaasadeed. aragtida Jawaahir mid ka duwan waxaa qaba Duniyo Maxamed Cali oo ka tirsan ururada bulshada rayidka oo iyadu sheegtay in xitaa ay adkaan doonto in haweenku ay xajistaan kuraastoodii hore. haweenka bulshada rayidka ayaa sheegay in jiitanka doorashada ka jira ay niyada jab ku keenayso hammiga siyaasadeed ee haweenka maadaama uu aad u hooseeyo heerkooda dhaqaale iyo kalsoonida ay ku qabi karaan ergada wax soo dooranaysa. si kastaba ahaatee dumarka ayaa doorashadii aqalka sare ee dhowaan dalka ka dhacday ka helay in ka badan tiradii ay ka filayeen balse waxa ay xilligan cabsi ka muujinayaan midda golaha shacabka oo ka duwan middii iminka soo idalaatay. geeska kalena daawad yaal aan eegno ajaanib ka faa'iideystay fursadihii ay dhalintu ku faaneen. qaxootiga Yemen iyo Suuriya ee yimid gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho sanada koor ayaa ka hirgeliyey Muqdisho meherada ganacsi oo u badan maqaayado, waana kuwa loogu jecel yahay oo dhaqaale badan ka sameeyaan iyadoo aysan jirin canshuur sugan oo laga qaado. dadkan qaxootiga oo rag iyo haween isugu jira ayaa qabtay shaqooyinka ay dhalinyarada Soomaalida ka faanaan sida nadaafadda, waxaana badanaya xilligan fursadaha ay ka helayaan hoteelada iyo shirkadaha ku yaalla gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. arrintaasi waxaa barbar socda shaqo la'aan xooggan oo haysata dhalinyarada Soomaaliyeed iyadoo wadooyinka iyo jardiinooyinka xaafadaha aad ku arkayso dhalin fadhiisa si ay waqtiga isku dhaafiyaan. qaarkood ayaa ka sheekeynaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, halka kuwa kalena ee doodooda ku qotonto ciyaaraha horyaalada reer Yurub iyadoo mid walba uu difaacayo kooxda uu taageerada u yahay. dhalinyaradan ayaa isugu jira kuwa ka qalin jabiya heerarka kala duwan ee waxbarashada sida jaamacadaha,
waana kuwo badankooda aan diyaar u ahayn fursadaha shaqo ee bannaan inay qabtaan, iyagoo ku andacoonaya in ay u qalmin shaqadaasi, waana tan keentay in ajaanibtu ay ka faa'iideen. Dowladda Soomaaliya ayaanan wax shaqaalaha qabanin 4 sano ee ugu dambeysay, kumanaanka dhalinyaro ee sanad walba ka qalinjibisay jaamacadaha dalka, taasoo sii adkaysay duruufta shaqo la'aan ay ku wajahayaan gudaha dalka ay wax ku barteen. Waxay tani horseeday in dhalinyarada intooda badan tahriib aadaan oo naftooda u geliyaan halis inay tagaan dalalka Yurub, halkaasoo aysan jirin hadda nolol fiican maadaama dhibaatooyinka jira caalamka uu saameeyo dhaqaalahooda. Guud ahaan daawadayaal, waa inagaynta Abraham Shuraadka janaalka noo xorkoolaka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan laagi noo saar subscribe noo saar janaalka Fura Gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faallada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaan dib isugu kulmi doono nabadgelyo.